maamulada Puntland iyo galmudug ayaa xabad joojin iyo wada hadal kala dhex dhigay laba maleeshiye beeleed oo in muddo ah ku dagaalamay deegaanka Toofiq ee hoostaga gobolka Mudug dagaal culus oo halkaasii ka dhacay waxa ku dhintay ku dhawaad 10 qof oo dhinacyada dagaalamay ahaa waxana ku dhaawacmay tirintaas ka badan gudiye ka kala socday dhinacyada galmudug iyo Puntland ayaa la sheegay xabad joojin tan ay ka shaqeeyeen waxaan qodobada ku jiray ka mid ah in xabad dambe laga ridin deegaanka Toofiq ee gobolka Mudug gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faisal Sheikh Cali ayaa sheegay in ay ka shaqeynayaan dhaqan galka qodobada lagu heshiiyay waxa uu tilmaamay in ay laga maarmaan ay tahay in xabada la joojiyo si looga baaqsado dhig kale oo sii daata doorka maamul ee anagu aan ku lahayn shirkan wuxuu ahaa Toofiq waa degmo ka tirsan Puntland afar waaqana waa degmo ka tirsan Galmudug marka mar haddii degmooyin ay yihiin maamulada ka kala tirsan dhibina ka jirtay mas-uuliyadda kuwaad anagayna saaray inaan marka ugu horreysa ciidankeenno xabad joojin samayno marka labaadna ciidamada kala qaadno qodobka saddexaadna wuxuu ahaa inaan u qabanno gudiyo ka kala tirsan labada dhinac doorkaygu marka wuxuu ahaa shaqo anagu aan leenahay oo mas-uuliyadeeduna saaran tahay oo inaan gudanno loo baahnaa guddigii aanu qabanayna waxay soo saareen go'aamo 10 dhinaca galmudug ah iyo 10 dhinaca Puntland ah oo aan cuqaalaabay ahaayeen waxaa korjoogta ka ahaa laba isin Garaajaama iyo Sultan Xasan annaguna waxaanu u ahayn baaka baanu ahayn marjac baanu ahayn sidaas hawshu ku qabsoontay waana doorkayga anagu aan lahayn dadka inaanu nabadayno dadka inaanu amnigiisa ka shaqeyno dadka inaanu xasilloonidiisa ka shaqeyno anigu intaan hadda joogayn intii aan ka shaqeeyey Galmudug iyo Puntland nabadayntooda iyo inaan xajiyo nabadii hore oo jirtay inaan horey usii wado waa iga go'an tahay insha allahu tacaala waan sii wadayaa inta aan noolahay xataa xilka haddaan ka tago nabadayntaas odaynimadayda iyo mas-uuliyadeyda intaba insha allahu tacaala ilaa insha allahu tacaala waa ku sii wadayaa maleeshiyaad kala taabacsan maamulada galmudug iyo Puntland ayaa inta badan ku dagaalama deegaanada iyo degmooyin dhaca gobolka mudug kuwaas oo tiro dhowr jeer ah maamuladaasi ay ka digeen hurinta iyo soo laabashada culad beeleedyada ku dooro xirmada bilaha unlimited ka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shubay dahab code number ka xidig 1 ibr 1 4 gees